halka waxa weeye ragii wax garanayna maanta wax yar baa ka sii nool ayaa cid laalay cid nabad ergaaba dib isugu soo celinaysa haday kala dhaqaaqadana ma jirto waxaanu leenahay ergaaba waxay ku qurux badan tahay wada jirka waxay ku qurux badan tahay wada noolaanshaha xilibaan maxamed ducaale casa iyo waliba xilibaan cawr saciid ducaale oo ka mid ah xilibaanada golaha deegaanka ee degmada ergaaba ayaa si adag uga hadlay xaaladda nabadgelyada ee degmada ergaaba waxaana sidoo kale labada xilibaan ay ka hadleen iibka xaafadda shaqaalaha dowladda ee Birdaha iyagoona sheegay inaan si fashal ciya loo soo marin iibkaasi waxaana ay bulshada degan xaafadaasi ugu baaqeen inay ilaashadaan xaafadaasi waa meel ay beeluhu wada yaaliin oo dhammaan ay dadku heshiis ku wada yaaliin oo beel waliba taalo ergaaba way ka duwan tahay laascaanood marka maanta socon kari mayso in misana la yidhaahdo dad khamri cabe ayaa nabadgelyadii ergaaba khalkhal geliyey bulshada reer ergaaba waxaan leeyahay booliska isdhinac taaga dadka sida xun iyo kuwa khamriga cabaya iyo kuwa nabadgelya darada abuuraya aan dhinac uga soo wada jeesano yaan loo doodin nin khamri cabay oo nabadgelyadii gobolka iyo degmada ergaabo khalkhal gelilaya nin aan ogolayn hooyadii iyo aabihii iyo adeerkii inay ku ganacsadaan degmada ergaabo annag waa isku ehel waa isu abti waa isu ilmaabti waa isu eyeeyo waa isu awoowe arrintii laascaano joogtay ergaabo yaan loo soo rarin waan ka digaynaa meel dheer iyo meel dhow waa gaadhsiinaynaa intaasi waa tan nabadgelyada waayeelka ku hawlanna waxaanu leenahay shaqada uu sii xoojiyey wax kale iminka odhan mayne oo yaanay dib u soo bixin inanbaa waxaa sameeliyay intaas waa intaa aada baa u mahadsantihiin inay nabadgelyada ka shaqaysaan tan labaad ee aan odhanayaa waxay tahay xukuumadda somalilan wax looga baahan yahay ee sare inay ka waantoodo dhulka iibintiisa iminka Birdaha waa gurigii shaqaalaha ee degmada ergaaba gobolka sanaag tandar furan oo qayaxan oo wax laga dhisayo ay ku caddahay oo cidda laga iibilaya ay ku caddahay oo sidaa u ekaysiin oo kaalaya ay ku caddahay laba keenin misna waxaanu maqlaynaa waa la iibiyey haddaanu nahay annagu golaha deegaanka degmada ergaaba warkaba hayno dhulkii aanu tirsanayna ka mid buu ahaa waxa laga dhisayo masaajid baa laga dhisayaa baa la yidhi oo dee ma garalayno masaajid baa ku ag yaallee annagu ma diidanin masaajid laakiin boqol laamiga daantiisa kale baa masaajid Furqaan uu ku yaalla masaajidkaas wasiirku miyaanu masaajidadooda xukumintaasi waa qodob tan labaad aan leeha waxay tahay wasiirada ku hawlani iibinta dhulka bulshada waa inay ku hawlanaadaan Soomaalilan sibkeenkeeda waa inay ku hawlanaadaan isladoonkeeda waa inay ku hawlanaadaan nabadgelyada waddanka maxaa tandar fura loogu soo bandhigay waa loo tartay siwaasiin waaye dadka iibsanaya maxaa loo caddayn waaye waxa laga dhisayo maxaa assessment loo sameyn waayo shay horey u jiray marka la guurilayo waa in la yidhaahdaa halkani maxay ku fiicanta maxay loo bedeli karaa baahida aynu qabnaa waatii annagu ma garalayno ilaa iyo yoomana hada mas-uuliyiintii dee halka loo doortayna ka mid baanu nahay waxa laga dhisayaa waxa ay tahay nuuca ay u ekaan doonto bakhaaraaha meel ganacsi aha meel saldhigaha waxaanuun maqashoonay masaajid baa laga dhisayaa arrintaa laga waantoobo bulshada reer ergaabona ilaashada adinkaa leh iskaa wax u qabsaa lagu dhisay qof kastoo reer ergaaba ah dhagax buu ku leeyahay ilaashada arrinkaa laga digtoonaado baan leeyahay ergaabona nabadeeda iyo wadajirkeeda iyo xasiloonideeda ha laga shaqeeyo dhinacba iminka nabadgelya darada iyo inamada khalkhalka samaynaya loo eegayaa dhinacaas aada ay isu xil saareen baan leeyahay waa oo dhinaca kale dee wuu dulqaadanaya wadajir iyo dulqaadasho ayaynuna ku wada nooleen ha la dulqaato midna waxa weeye arrinta Birdaha midna waa arrinta celif weyn ergaabo waxaan leeyahay bulshada yaryar ee dhallinyarada ah haddeer kacaya soddon jirka iyo shan iyo soddon jirka ah waxaan leeyahay halkan wixii loo soo maray warkaba haysaan xaaladeedu halkay gaadhayna warkaba haysaan halkan nabadeeda baadidoon baa lagu keenay waa la ysku dilay dagaal isir baa ka dhacay wax badan bay soo martay dhib badan bayna gaadhay waxaa rag baa u guntaday oo u faytay oo nabadda meel walba ugu tegay raggayna maanta wax ka nooli ma jiraan wax yar baa ka sii nool maanta halkan haddii lagu kala tago cid dadka isu soo celinaysa iyo cid isu soo dabaalaysa midna ma jiro waxa weeye ciddii ka baxdaa saa uga baxday bay noqonaysaa mana kala maaranoo dad kala maarma miihin dad ehele baynu nahay dad isnuuga baynu nahay dad isku mida baynu nahay waxayna wada dhaqaa waa nabad
waxaan u leenahay nabad hal ilaaliyo bulshada Ciirgaabo dhamaantood suuq sare iyo suuq hoose waxaan u fureynaa nabad in la ilaaliyo nabad in loo guntado dhalinyarada waxaan u leenahay war kama haysan qaxa iyo dhibta iyo habad iyo rafaadka dunidu barwaaqada iska kacdeen 30 sanadood baan nimco shaqeeyeen hadii internetku idin ka goonoolaan maysan gudxur kama taqaaniin uma hayaan kartaan meel aan ifka baxayn leed weligiin foonus ma shidan haddeedinaan doonay waxaadnaan arki jirina aragtaan waxa weeyo rag waaweyn baa la wareystaa nin walba aabaha wax weydii sidee ahaan jirtay iyo si waxay la soo maray weydii taariikhda dib u raac halka waxa weeyo ragii wax garanayna maanta wax yar baa ka sii nool ciyaal cid allaale iyo cid nabad Ciirgaabo dib isugu soo celinaysa hadday kala dhaqaaqdana ma jirto waxaan u leenahay nabadda hal ilaashado qof walba nabadda ku dadaal dhalinyaro ee fadhiga ka kac nabadooda ay ku doonto waxbarasho iyo dhaqaale iyo mid walba qofka u baahan qofka dhalinyarada nin weyn waaba tagay wax yarba u hadhay reer Ciirgaabo intaasan leeyahay qolada berda waxaan leeyahay dowladda Soomaaliland wixii siyaad bari ka tagay umabaanu maqlaynaa waa la iibinaya iyagoo midaa xukuumad daraan dadka waxuma dhisaan masaakiinta ma eegaan waxaanu leenahay war ummadda dadna waxuu qabanayn wixii looga tagay adeer dhalka waa maan geliya oo haydka maan helaan waxaanu kaloo leenahay nabadgelyada dalku khalkhal bay ku jirtaa cidda u xil saarnaa waa dowladda dowladdii waa ka soo bixi laadahay halkii loogu talagalay halkeedii ma joogto iyadana waxaanu leenahay warbalinta idin hadhay isxilqaama kulli waqtigii weyd ka dhow yahay wax yarba idin hadhaysaan isxilqaama oo dadka nabadgelyadooda ka shaqeeya oo ummadda inta isku hadhay isku haya dowladdana intaasaanu leenahay waxaan kaloo leeyahay reer Cilif Weyn war ilaahay ka baqa ummadda ka xishooda oo ilaahay ka baqa ummadda ka xishooda oo dhiiguun ha u taagnaanina haddii masaajid leedu ku dhaariyo iyo haddii suuq leedu ku dhaariyo habeen walba waxbaa dhacay wax la qaadan karo maaha wax la eegi karo maaha ummadda ka xishooda oo ilaahay ka baqa arrintaas waxa weeye nabad ku soo dabaala waxaan idin leenahay sidaasi u dhaama arrinta berdaa markaan ku soo noqdo shacabka waxaan leeyahay masaakiinta meesha ku jira meeshaa ku jirtaan ilaashada cid allaaliyo cidda ka saari kartaana ma jirto haddaanu golaha deegaanka nahayna war kama haydho wax sharci oo lagu iibsheena ma jiro nalamana weydiin wasiirku wuxuu xaq u leeyahay gola deegaan baanu nahay dadkaana soo doortay wixii uu wado inuu nagala tashado golaha deegaanka la tashadaa bu xaq u leeyahay dadkan innagaa matala annaga ina soo doorteen annagaa codkoodii ku fadhina waxaanu leenahay ma ogin war kama hayno wixiina ilaashada abka waafi waa application casri ah oo kaa qabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyadaada maaliyadeed sida saad sahal EFC Plus xawaalada taaj iyo waliba bangigaada iyo waliba sidoo kale inaad si fudud soo wici karto dalka kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka waafi waa isku xiraha qurbo joogta iyo qaran joogta